kulanti wacan wanaagsan dhegaystayaal kuna soo dhawaada bejka youtube-ka caasimadda jeneral warar warbixinaha barnaamijyo kala duwan ayaan xilliyadan oo kale idinkaga soo gudbinaa iminkana waxaad ku soo dhawaataan warbixin aynu kaga hadlayno kenya oo gubtay alaab ku fadhisay $50,000 oo ka timid dalka soomaaliya odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada madheera ayaa waxay si adag u dhaleeceeyeen xayiraadda ay dowladda kenya ay ku soo rogtay badeecadaha ganacsiga ee ka yimaada gudaha soomaaliya waxgaradkan oo tibaaxay in askarta kenya ay soo istaageen gaadiida xamuul siday raashin oo ka yimid soomaaliya tan iyo dhaqaatiirtii laaf duba ayaa tilmaameen in sare ay u qaadeen qiimaha cuntada ee magaalada mandheera indheergaradka ayaa taasi waxay raaciyeen ciidamada kenya ay la wareegeen ayna dab qabadsiiyeen alaabtaasi oo laga soo gudbiyey suudinta waddankaas uu la wadaaga soomaaliya oo ay darisiyeen cuqaasha ayaa dabool ka qaaday in badeecada kenya ay ka gubtay tan iyo bilowgii bisha rabadaan ay wadarteeda ay ku fadhiday adduun lacageed uu gaarayso $50,000 maraykanka goobaha dhagxaanta laga soo saaro ee ku yaala magaalada mandheera ayaa sidoo kaleeto waxay shaaciyeen in hawshooda ay joojiyeen taasi oo cod dheer ay ku qeexayaan in ay ku dhaawacday fursad shaqo ay heli jireen tallaabooyinka ay qaadayso kenya ayaa waxay kusoo beegmayaan iyadoo ay jirto xiisad diblomaasiyadeed muqdisho iyo nairobi u dhexeysa oo ku aadan muranka dhinaca xuduudda ee labada dowladood bishii hore ayay kenya ku dhawaaqday hakinta duulimaadyadii tooska ee muqdisho iyo nairobi intaasi waxay weelaysay inay soo musaafirisay mas-uuliyiin soomaaliyeed oo u diiday dalkugalka waddankeeda xukuumadda federaalk ee soomaaliya ilaa iyo haatani ma aysan qaadin wax tilaaba ah oo ku wajahan falka issoo taraya ee kenya ku cadaadinayso xilli laga digay go-aano kale dowladda kenya ayaa waqti xaadirkani ku eedeysan xadgudubyo ay ku samaysay xuduudiga bariga iyo badda ee soomaaliya waxaana shacabku dhowraya go-aanka ay ka qaadanayaan madaxda dalka soomaaliya fadlan haddii aad ku cusubtahay bejkeena youtube-ka caasimada jeneral subscribe saar si wararkeenna iyo warbixinadeenna iyo barnaamijyadeenna dambe aan idinkugu soo gudbino insha allah